kusoo dhawaada baalkeena todobaadkan. Todobaadkan dalka oo dhan waxaa ka socday diyaargarowga ugu dambeeyay wajiga labaad ee dagaalka khawaarijta. Wasaaradda Difaaca Qaranka ayaa todobaadkan Muqdisho isugu keentay saraakiisha ciidamada dowladaha safka hore oo qayb ka ah qorshaha wajiga labaad ee dagaalka khawaarijta. Ciidanka xoogga dalka ayaa todobaadkan deegaanka Makuudi oo hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxay ku dileen ugu yaraan 14 xubnood oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab. Tiro khawaarij ah ayaa todobaadkan nasiib u yeeshay inay isku soo dhiibaan dowladda oo isaga soo haraan fikradii guracnaa, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka ee ku kala sugan gobollada Mudug, Galgaduud, Shabeellada Hoose iyo Bay. Todobaadkan dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in si guud loo curyaamiyey hannaankii maaliyadeed ee khawaarijta muddadii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa todobaadkan madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay erge qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo xasilinta dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa todobaadkan xaqiijisay inay dib u soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda Kuuba oo ay dagaalku kala tageen 46 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirro cusub oo ay soo kala magacaawdeen dowladaha Jabuuti, Kanada iyo Kuuba. Todobaadkan dowladda Soomaaliya ayaa dalkooda hooyo dib ugu soo celisay ku dhawaad 10 dhalinyaro ah oo xabsiyada Liibiya sannado badan ku xiraa. Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka ayaa todobaadkan gargaar bini'aadinimo gaarsiisay qoysas ay saameeyeen daadadkii ka dhashay roobka guga ee ka da'ay magaalooyinka Baardheere iyo Xudur. Sidoo kale hay-addu waxay gargaar gaarsiisay todobaadkan magaalooyinka Masagawaa iyo Ceeldheer oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta, halka Maxaas iyo degmooyin ka kala tirsan gobolkan Banaadirna qoysas danyar ah ay gargaar ugu qaybisay. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka ayaa todobaadkan xaqiijiyay in loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa bilowday in ay gargaar gaarsiiso qoysaska ku nool deegaanadii laga xoreeyay khawaarijta iyadoo la hirgelinayo halkudhigga nabad ku afur. Ugu dambeyntiina, Guddiga Tartanka Adeegga Xajka ayaa todobaadkan soo saaray liiska 75 shirkadood oo ku guuleystay bixinta adeegga xajka ee sanadkan 2023. La soco baalkeena xiga iyo todobaadka dambe.